dadweynaha ku nool magaalada Gabileena waxaa aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida ay u arkaan saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera, kaasoo heshiis ay ku wada gaareen xukuumadda iyo weliba waddankaasi Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen qaar ka mida warbaahinta. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gabileena inooga soo diray wariyaheena Maxamed Juba. iyadoo guud ahaanba maalmahan ugu dambeeyey Soomaaliland si weyn loo hadal hayo qorshaha xukuumadda Soomaaliland ay ku doonayso in dowladda dalka Imaaraadku ay ka furato magaalada Berbera saldhig military, taasi oo si weyn loo hadal hayay isla markaasina lagu kala aragti duwan yahay oo bulshada Soomaaliland ay qaarkeed soo dhaweynayaan isla markaasina ay ku tilmaamayaan inay faa'iido dalka u tahay, halka kuwa kalena ay ku sheegayaan in ay tahay dhaba qaldan isla markaasina taasi laga dhaxli doono tallaabooyin aan la mahadin. Ayaa mar aanu hadaba mikrofoonka la dhex qaadanay bulshada ku dhaqan magaaladani Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley waxay siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen qorshahaasi xukuumadda Soomaaliland ay dalkaasi Imaaraadka ay ku siinayso saldhig military oo ay ka furtaan magaalada Berbera. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa inaynu dowlad ilaaqaad la yeelano oo inu dad saaxiiba noqono oo wax badan iska kaashada. Waa muhiim in Soomaalila waa faa'iido usoo korodhay. Waxaa meesha yaalla dadku iyagoon heshiisba arag, wixii laga dhiga maaha wax fowda waa layna qabsanayaa oo Soomaaliya loo geynayaa Soomaali laga saaxiiba waxaas war maaha. Dowlad Soomaaliland weeyaan halkani, Soomaaliland bina heshiis la geli karaan, Soomaaliland ubaan uba ogolaan karta, Soomaaliland ubaan ka saari karta. Ta kale waxaanu ku dhiiri gelinaa in la keeno wax la wixii waddanka u dana oo dowladda ugu wakiila. Labada qole arrintaasi hortaa haddii ay seexi waayaan maanta baaba iyo dhibaatada ka timaada iyo dhulka dhaqaale xumada ka yimaada iyaga ka masuul. Dowladdan waxaan leeyahay go'aanka aad gaadhay oo aan ugu taageersannahay, waxaana leeyahay ha ka noqoninaan taa iyo kuwa kale dhakeena ilaa iyo degedaha kalena sidaas in leh loo qabto si dhaqaale loo soo galo oo taa xoolaheennu ay xidhan yihiin. dadku waxay ma aragtay waxaad mooddaa imkiin laga soo horjeedo horumarka iyo waxqabadka iyo waxa waxaana haddii aan ummadda la dhex gelno marba tallaabo aan la qaadin wax ma aragtay horumaradu gaar kalena ma jirto. nimankan doonaya in naftooda in laga laaluusho maayo waddanka horumarkaasi uu ku tallaabsaday buu ku soconayaa. meelahaasoo laga qalqaliyo miidiyahan iyo waxaan loo xashqaynayo maaha. waddanka dadba loo doortay madaxweynuhu waddanku leeyahay, golayaashii qaranku leeyahay, wax alla wax kale oo ka shaqaynaya ma jiro. waqtigii aynu ku habjabayna qoriga iyo ruwaada taa xamarba ka socota, ninka taa doonaya xamar tago ya gabtaan ka qabaa waa taasi horumar noo soo kordhay oo dalkiiyo dadkaba soo kordhan ay madaxweynahana waan ku raacsannahay. xukuumaddii ay doorteen ayay udmadeen inay dalka ay hogaamiso, taasay dadku ku kalsoon yihiin, waanu ku kalsoonnahay. waxaanan u sheegayaa bulshada waanaanu ku hambalaynayna oonu ku soo dhaweynayna haddii uu dhib keenayana dee golayaal baa jiro oo maxay ahayd xukuumad baa jirta hadduu dhib keenayo, laakiin dalka iyo dadkaba xukuumad baa ka mas-uula. haddii horumar la gaadhsiinayo cidda saxiixa la gelaysa waa xukuumadda dee. waxaan u sheegayaa shacabweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in maalgashiga iyo ciidanka la keenayo labaduba ay dalka dan u yihiin. waxaanu aqoontayada iyo caqligayagaba la garab taagannahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu shacabka u sheegaynaa madaxweyne, cidda doonaysa inaan dalka la maal gashan waa cidda dharagsan. annaga oo ku hadlayna afka dadka tabaalaysan, waxaanu sheegaynaa madaxweyne in dalka la maal gashado ciidan militariin la keeno ayaanu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda aanu ku taageersannahay, waanu soo dhaweynanaa. aragtidayda gaar ahaan waxaan dee qabaa anigu arrinkaasi in Soomaaliland ay tahay deguul lagu tago waddanka inuu ka furto safaarad baasaboorka waa inuu Soomaaliland laga fiiseeyo. lankaasi yahay dee arrimaha madaxweynuhu gaadhay waanan ku raacsannahay labadaa qodob dee waa in ay tirada kow ka tahay inuu ku jirto noogu ficay saldhiggaas, sababtoo adeer baasaboorkeeni baa Imaaraadka lagu tegay oo Soomaalilandna hadii halkan baasaboorka uu dhaaf waayo dee waa mushkil. wax walba aynu sameyna mar daalan ictiraafsan marka innaga waynoo fiican tahay dhaqaale inaga soo gelaya xukaa dad baa shaqo keenaya qaar baa turjubaankoo kaleeta keenaya.
si kastaba ahaatee arrintaasi ayaa maalmahan ugu dambeeyey hadalhaynteedu isa soo taraysay iyadoo dhowaan la filayay in xukuumadda Soomaaliland ay golayaasha qaranka Soomaaliland horkeento heshiisyo ku saabsan sidii Imaaraadka saldhig military uga furan lahaa dekadaasi berbera ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay ku dambayn doonto arrintaasi inkastoo golaha sharci dejinta Soomaaliland inta badan iyagu ay bulshadu uga baratay in ay meel mariyaan mooshinada ay xukuumadda Soomaaliland dabada ka riixayso kuwaasi oon inta badan dhag jala qusin isla markaasina aan qiimeynin khasaare iyo faa'iido waxa bulshada ugu jira waa maxamed xasan sheekh maxamed juba muqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka gabiley